السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كله وعنا ونكسن صاحبي يال وحد كسر واتن برامش كقاط يا كفتن أتكلم برتين وربعين ست تدوات كيبا مرتين أتكلم دعوتان برامش كلا واحد السعسياني وزكري عثمان عبدي زيك الصومالي برامش كنا أهلا بسؤال يعني كسر قادنا بالشد رجهر أن ويدنو بس وحمر والبا تدوات والبا دول زار كوا خضب سلام مركز بالشدة أن فكر كده كوا رورنا مركز خارنا كفتن بينو qodob kamaanta wuxuu ahaa qof aad is jeexsheen jecel idin kala dhaxay ayaa wuxuu jiraa qof kale idinkeedii ku dhex jira qofkaasna maaha qof saas ugu fog qofka aad jeceshahay ama xiriirka uu kaga dhaxeeyo wuxuu jecel yahay mar walba oo aad qofkii xiriirka idin kala dhaxay is dagaashaan inuu dhexdiina ku jiro misna adiga xitaa daalac ugu soo raacdo oo waxaan ka filaynin uu kugu dhaxo waa qofkii aad jeceled qof u dhow aragtida kala duwan ee bulshada ayaa waxay ahayd qofkaasi nin walba wuxuu sheegay in qofkaasi isku day lahaa asiga in uu ku dayo si uu isla markaasi meesha ugu saaro maxaa yeelay wuxuu ku noqday laf dhuungasho mar walbana ka hortaagan horumarkiisa dadka qaarna fikrad kale oo qurux badan ayay ka dhiibteen dadna waxay dhaheen qoray qaacisa waaba la isla gamaa oo hore ayaa walu wada turiya labadoodba su-aasha ayaa waxay ahayd maanta miiska inoo saaran waxaa sheegtaa ama aad sheegtaan afartii mahdiga ku hadashay bulshada reer johor afartii mahdiga ku hadashay waay isku dayeen xitaa kaas maxay waxa ku adkaatay in ay fahmaan ereyga mahdiga haddaba bulshada reer johor aan dhegaysan doonaa iyo habka marka hore sulow magacaadaad ku bilaabay bismillahi raxmaan raxiim magacay waa mahdi suleyman maxamuud oo ku magac dheer abtey abtey waa mahadsan tahay in badan barnaamijka waa nagala qayb qaadatay barnaamijka waa kooti kaftan waana ku maasantaha sida aad mar walba nagala qayb qaadanaysa waa kaaga mahadcelinayaa in maanta sideed u aragtaa inaad barnaamijka mar kale aad nagala qayb qaadato mar walba barnaamijka inaan ka qayb qaato waa jeclaa laakiin su-aala adig uga diras su-aala adig uu adag waaye marka waa isku daya wixii weydiisad inaka jawaab waa isku daya insha allah su-aalaha kuley mar un waa leeli doontaa maxaa yeele waxaa laa qofkii sabraa sidkiisa helaa marka in badan waa sabri doontaa waana soo sabartay insha allah maalin un waa kugu su-aali doontaa su-aasha iyadoo maskaxdaada ku jirto su-aasha ka hor horta caadi oo kafsami jirnay in qodob iska caadaa jiray in qodobka maanta wuxuu noqon doonaa qofta adiga aad saaxiibaha tihiin aad xiriirka leediin haddii aad mar walba isku dhacdaan waxaa jira qof oo dhexdiina mar walba soo golaayo oo jecel labadiina inuuna iskeen diro qofkaasi oo kale adiga qofkana wuxuu u dhow yahay qofka aad jeceshahay oo u dhow yahay qofkani wax ma dhihi karta balse wuxuu jeclaa mar walba ada labadiin isku dhacdaan inuu dhexdiina soo golo asigoo aan ka dirinin marka qofkaas oo kale maxaad ku samayn lahayd adiga wallaahi arintaas sheegaysa aniga markiiada kaftan waa iyadoo run ay isoo martibo waayo macnaha gabar aniga oon qabo gabar kale saaxiibiyin ay imaanaysay wo markii u timaado adiga war oo bank u keenaya ninkii odag ahay naagaas lacag siinaya ninkii odag ahay naag kalaas qaba markiin guri imaada saaga qoftiyo faraxsan markiin ka tago guriga markii imaada qoftiyo cub aan imaanaa macnaha mana ii sheegayso ima dheheyso saan io saan waa arimaad hiblaa hiblaa ii sheegtana ma idheheyso bis waa fiiri arrintii markii dabagalay dabagalay oo naagtaan macnaha oo naagtay ku laaban tahay markiin arki iyadii aan ani aan ku day kalka iyadii ani inaagtayn iskaan diraysi aan ku day kalka markiin kuday adiga dumaasho warkaasmaa ay keen saan waa kii kale waaya tiri bis naagtii waa soo baxda siiloo joogi ninkii odag ahay anas uu ka keenayay tiri ninkaadii siis warkii usoo wadi anas uu ka keeni waawa haddana islaantii uu qabsatay waxay tiri macnaha maxaa dhacay wa haddana qoftii ebla eed inuu kuday dumaashada eed maxaa kuu kala fooga war waxaan ira qoftaas aniga iyadaa tiri waawa macnaha naagtaas intii guursana koor anaa kurawa naagtaas iska fogay ee itiri ani ada isguursana itiri waawa labadood ada sidii aan dhexdooda colaad ku dhigay kala dheeray adiga qoftaasi adi sidaasi aad samayn lahayd isla markaas labadooda aa qorta isu geli lahayd si aad qoftaada balaanka ay kaga soo istaagto waa mahadsan tahay su-aashana gudi doonaa su-aasha waxay noqon doontaa waxaad sheegtaa afartii mahdiga ku hadashay macalimo way ulastahay walaahi su-aalaad waa adagkiin waa su-aal oo maalinko wallahi maalinto khafiifa la soo dhexgeliyay su-aal kuleel la ii keenay makisay wallahi macalimo ay culustahay su-aashaas waa mahadsantaha laakiin waxaan filayaa toddobaad ka dambe maragtay inaadfududay tan kale insha allah inaad ka jawaabi doonto insha allah insha allah mahadsantahay maxamed nuur sugo waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka kootay kaftan sideed u aragtaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato
سيكون أحسن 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 سيكون والله waxaas dheelaa in iyo sideedan ku waxaan la saabkiyo maxaa sameeynaa qofkii way ku jirtaa maxaa sameeyaa marka qofkii adiga qoftaadii ku dhireysa walaa in iyo waan sideedan iska wadalaa saaba sideeda ku wadaleed maxaa santahay su'aashan ugu bidoona su'aasha waxay tahay waxa sheegtay afartii mahdiga ku hadashay afartii mahdiga ku hadashay ma yama akhaan yaa isku day وما سنتا marka rasuulow magacada magay waa al door muusa abdiila in ku soo dhow barnaamijka koodi kaftan sideed waragtaa in naga qayb qaadato si fiican waa ka in barnaamij soo isku wadiya saashita ku wadiin koro qol kaftimi doona in waxa jira ama qof aad jecel qof aad jirta aad jeceshahay qofka aad jeceshahay marka waxa jira qof asiga ay soo dhawiyeen qofka aad jeceshahay markii aad labadina soo dhaadaan qofkaas wuxuu ka shaqeynayaa sidii aad adiga ku hor leheed asiga oo wax badan adiga ku deesanaayo qofkaas adiga maxaad isdhihi leheed maxaana fikir ahaan ka qaadan leheed go'aan nooceen ka qaadan leheed qofkaas iska fogeynaya saaxiibada ma qofkaa jeceshahay iska fogeynaya mas qofkeedi ku dhex jira qofka lagu dhex jirta iska fogeynaya isaga ku fogeyn kartaa qofkii qofkii la joogyaaba labadooda isku dir lahayb maasan tahay waxay noqon doontaa waxaad sheegtaa afartii mahdiga ku hadashay qabihii dhexe ee barnaamijka koodi iyo kaftan ayaad maqlaysaan sidoo kale daawanaysaan halkaad kala socotaan waa City Somali TV iyo sidoo kale City Somali Radio waa warbaahinta City barnaamijka waa dhegeysateen qaar ka mid ah bulshada reer Jowhar oo sida quman su'aasha ugu falcelinay iyo sidoo kale ra'yigooda ka dhibinaya qodobkii xiisaha badnaa xamaasadiisa watay jacaylka ahaa talow dadka qaar baa waxay ku leeyihiin new sifaad fara badan ayaan u soo marnay sifaad fara badan ayaan ku keenay sifaad fara badan ayaan ugu keenay si aan ku helno jacayl walow qofkii aad jeceshahay misna qof kale kugu hoos duugan yahay ku leeyahay riyo sidaan mahan sidaan waa qofna mid kale wuxuu ku leeyahay new qofkaasi adiga waba jeceshahay new seed aga sabri kartaa niyadina waa ku haysaa qofkan waa uu kuu dhibyaa taasi waa xanuun xanuunka markaa lagu leeyahay midka dhibaatadiisa wata weeye horta jeceyl aan wax yar dultaaban jeceyl jeceyl waa erey miisaan iyo sidoo kale magiciisana aad u weyn yahay marka aad maqasho jeceyl haddana maanta qofkii aad jeceleed baa qof kale haddana kusii dultaaginba qofkii aad adiga jecleed oo aad niyadi ku haysay waad loofka ku eedaya qof kale baarasi aad kugu sii aawa waa xilliyada qaar adiguba ku doonaya ma qofkaasi aniga maxaad isdhiileed qofkaasi dadka hadda lagama yaaba horta qofkaasi inuu adigu ku baahan yahay jasti uu leeyahay hebel amaad ka korqaatahayo ya qofdan qofkan uma qabla camalno ma jirto anuuba igu fiican yahay sidaas camal waa laga yaabaa inay tahay xitaa waxaa kaloo iska jiri diirana ceeb ah jasti in qofkii adiga xaleeyahay hebel miyaa heblaaye u qalanto waa maya hebel waa inaan ka raadsadaa markaad isku dhacdaan ayada jaaniseeba u aragtaa jasti maxaa yeelay jaaniskeeda jacaylkay kuu qabto kuma muujin karto balse waxaa jira adii mararka qaar isdhiheyso labadoodu markay kala fogaadaan amaad ba adiga jaaniska hesha sidoo kale haddana waxaa iska jiri karo ama aad laga yaabaa dadka qaar ayba wada dhashay oo isla dhashay qofkan qofkuu jeclahay dartiis qofka kale wax walba uu usameyn karaa waxaa laga yaabaa qofkan sidii labadood u kala fogaan lahayd darteed inay qofkan wax kale usmeyso istiraada warnayo adiga ninkaas waxaa ku faliyay ama naagtaas waxaa ku faliyay qoftan waxaa laga yaabaa inay adiga ku fiicnayn kugu masoo bixiso jasta adiga qofta marka qofta kale isla joogaan adiga lay kugu maqan tahay oo waxay raadinaysaa oo keliya sidii labadiina aada qorto isu golan laheedeen laakiin ereyda ama bulshada hadda aada soo daawatan inta noo dhiman waa noo dhiman tahay waxaa adaa kali dhiminaysaa wuxuu ku leeyahay aniga taa qoftaasi waxaan sameynayaa qofka ayada ayaa la saaxiibi lahaa qofta aniga doonayso qofta in igu dirto ayadaaba la saaxiibi lahaa way adag tahay qof adiga isla markaas la saaxiiba kala noqotay adda tiraada xitaa xalagaa inay ku tiraada miyuu sug adey anaga igu dayn dhibaashada camal ahayno
markaas kadib qofti isla markaasi janis kale meesha ku soo furma janis ku soo furma wuxuu yahay oo hebelkiisaas waa amalno sida hadda soo daawateen boo sidoo kale janisidaasi faraha badan waxaa jira in la iskaga xiri karo marka ilaa la iskaga xiri karo waa sidee adiga horta ma tahay qof wax jecel jawaabta aad tahay ha iyo maya adiga qofka waa jeceshahay جست قف كان وجعلي هاي قف كي أديك جعلت ما هي لو قف كان هدوسن قف كجعلن كو مكو مشغول لهن وقف كان وحوله لا ورقف يا لا دقف كان جعش هاي ما تسكديدو إن نقف كوا إن أدوس من توحو سمع له حل لكن هدو قف كو يا قف سيمبري إن أديك حاجة على سوجرة أو أديك اللي إن كو قد يرجلنا قف كان إن أدو حسمع سو قف كان إن أتكسي فقاتو أو إن كو قد يرجلنا قف كان إن أديك سود باتو قف كان صاحب قف كو بهني هاي waa sida dhigaystayaashan ay qabaan anigana aan qabo sababtoo ah qofkan haddii qofku u baahnaan lahayn wuxuu sameyn lahaa ama uu ku shaqeyn lahaa sidii labadiina aad isku heshaan balse kama uusan shaqeyn lahayn sidii aad labadiina ku kala tagtaan bulshada intooda badan Soomaalida horta jacaylka hadii la dhaho saaxiib dhalinyarada maanta taagan aad ayay horta jacaylka ugu xiran yihiin markii aad fiiriso boqolkiiba sagaashan saa ay tahay misna kuma kalsoona qofka ay jecel yihiin waxa ka keenay kalsoon darada waa qodobkan hadda maanta ka taaganahay si aan lagu helo in xalkiisa waxa kalsoon daradaas keenay kara wiilku wuxuu ku leeyahay heblaa aqna ma aan aaminaa gabadhu wuxuu ku leeyahay nima aaminaa maasha siya ku dhimay jacaylkii walow taman iska yar yar laga yaabo in ay aad u qadariyaan jacaylka barnaamijka aan ka dhaxbixin bal qabihi kale ee bulshada jawhar ayaa inoo arsan oo in badan ayagana fikirkooda aad dhageysan doontaan iyo sidoo kale in fikirka aad soo daawateen aad ma soo dhageysteen waxa ay isla markaasi ay ka qabaan iyo sida ay ku aragtiyeen maanta in qodobka ayaaba ka xamaasad badnaa su'aasha sidan dhihi karo su'aasha intooda badan jawaab darbiyada madax guracdan dhaadhaadha laakiin qodobka in dad badan aanu dambeeyo horta dadna waan soo daawanay dadna waa inoo dambeeyaan qaybaha kale ee barnaamijkeena daawasho wacan magacaada oo ku bilaabay magacaygu waa xasan abi kir sabri xasan abi kir sabri ee barnaamijku waa kood iyo kaftan sidee uu arkaa barnaamijka inaad naga qayb qaadato waxa uu ma arko barnaamijka uu kaftan yahay ee oo maasan tahay barnaamij su'aal isku weydiiyay su'aashii taa ku weydiinay koor oo kula kaftami doona ee kaftanka maanta wuxuu noqon doona qof aad adiga jeceshahay xidhiidh kala dhaxeeyo ayaa waxaa jira qof saddexaad oo labadiina idin ku dhex jiro qofkaasna inta badan wuxuu soo baxaa markii labadiina ay khilaaf idin dhex jiro qofkaas oo kale adiga go'aan noocay ka qaadan lahayd oo idinku dhex jira labadiina qofkaas go'aanka dhexdeynu ku jira hadda waa lahayd dhexanaaga bixi lahay ani oo u banay lahay ma wax idinku dhex jiro waa gabar oo gabadha kale iyada in isxigaan walaalayiin waa meel waa xallaa lay ku leeyto runtana fahansiilahay runta dhabtaa fahansiilahay haa inay walaasheed aan jeclahay oo iyadan dumaashaday ay tahay marnaban igu soo waxaad gudbi karin waxaad gudubna aynan dhex mari karin sidaas ku fahansiilahayd haddii sidaas ay ka ahbasho qaadan haddii jirada dawaran adiga shaqa kuguma leey dhexdeen idin kuma jiran balse mar walba waa shaqo noqonaysaa wallaa iyadana dhibkeeda leedahay laakiin fahansiilahay laysay wax ku fahmayso amaasanta in su'aashan lagu gudbidoonaa in su'aasha waxay tahay waxaa sheegtaa afartii mahdiga ku hadashay afartii mahdiga ku hadashay mahdiga godku miya mahdiga mahdiga fansi waa badihii mahdiga mahdiga waxa uu kamid yahay su'aasha haddii aan si waadi waxaan kugu sheego waxaa laga yaabaa in laakiin inaad isku daydo mahdiga luqudda micnaha la wada fahmayna ma ogtahay marka taa dhibkeenta ma aqoon laakiin wax umbidoo fahmay haddii la weydii waa ka jawaabi karaa marka hadda mahdiga waxaad leedahay ma fahmin ma fahm magacaan fahm oo mahdiga marka waa maasantahay waxaan filayaa inaad fahmi doonto mahdiga insha allah maasantahay maasantahay soo dhawow marka hore magacaada oo ku bilaabay magacaygu waa Abuukar Maxamed Cismaan Abuukar Maxamed Cismaan barnaamijku waa kootii kaftan sideed u aragtaa inaad nagala qayb qaadato si weyn waa soo dhaweynaya walaal Abuukar barnaamij su'aal isku weydiiya su'aashii taa ku weydiinay koor oo kula kaftami doona kaftanku wuxuu noqon doonaa qof aad adiga jeceshahay xidhiidh kala dhaxeeyo ayaa waxaa jira qof saddexaad oo labadiina mar walba idin ku dhex jira waa markaad isdagaashaan qofkaasi wuxuu ku shaqeynayaa sida adiga ku tagi lahayd qofkaasoo kale adiga go'aan noocay ka qaadan lahayd asagana iska fogeeyo go'aan ha qaadan lahaa ma qofkaa jeceshaha iska fogeynaya mas qof kale qofka cadowga ah qofka cadowga qofkaa jeceshaha uu dhow yahay qoriga cisho waa la isla tuuraa hadii la doono labadoodba isla gameeyaa haa amaasantahay su'aashan ugu doonaa su'aashu waxay noqon doontaa waxa sheegtaa afartii mahdiga ku hadashay afartii mahdiga ku hadashay ma garan karo ma garan karo su'aal kale fuud
midaas waxaan su'aasheena afartii mahdi uu ku hadashay ma garan karaa su'aashaas waa maasanta maali wanaagsan ku leeyahay sidoo kale walaalay tur ibraahim cumar abuukar ibraahim barnaamijka waa koodii kaftan sideed aragtaa inaad nagala qayb qaadato si wanaagsan barnaamijka hore aan gudaynaa barnaamij su'aal isku weydiiya su'aasha ta ku weydiin karaa qol kaftami doonaa qof ayaa jira oo xirin idin kala dhexeeya aad jeceshahay qofkaasi markaad isdhaca aad isu dagaashaa ama isku dhacdaan waxaa jira qof labadiina mar walba idinku dhex jiro markaad isku dhacdaan khaasatan si gaaqaas e adoo ku bartilmaamaysada qofkaas oo kale maxaa samayn lahayd qoftaas camal waxa waaye isaaba saaxiibta dhilinaabo qofka qofti kale uu saaxiib leeyahay ee uu dhowdahay waad soo wareedsanaaba inuu isa saaxiib la noqdaa soo wareedsanaabo asigaaba la saaxiibe isaaba la saaxiibaabo qofti aad jecladna qofti ula jeclaaynimo kartiba waa fahansiina si karti wax ku fahansiiyey qoftaana iidaa la wareeganay amaasan tahay su-aashan gudbinaa su-aasha waxay tahay waxaa sheegtaa afartii mahdiga ku hadashay maxaa dhaad afartii mahdiga ku hadashay mara kusoo dhawo barnaamijka goota kaftan magacaadaada ku bilaabaya magaciiga waa cabduqaadir cali cabdiraxmaan cabduqaadir cali cabdiraxmaan barnaamijka waa koodii kaftan su-aalaa isku weydiiyaa su-aasha taa ku weydiinin karo kula kaftami doonaa waxaa jira qof aad jeceshahay oo xiriirida kala dhexeeya qofkaasi markaad isdagaashaan qof kale saddexaadaa jira oo gabadha u dhow misna markaad isdagaashaan isla markiis adiga ataa kugu soo noqonaayo qofkaas oo kale go-aan noocay ka qaadan lahayd qofkaas go-aankan ka qaadanayo waa mid aniga maskaxdayda ku abaabulan marka noocees noqon karaa maskaxdaada isu ku jiro fikirkaaga saacas noocoo ilaahay igala haboonsiya u noqonaya amaasan tahay su-aashana gudbi doonaa su-aasha waxay noqon doontaa waxaad sheegtaa afartii mahdiga ku hadashay maya su-aashaas jawaabteeda mahay maaha ma aqaana aqoontay ka mid tahay amaasan tahay maalin wanaagsan wanaagsan oo wacan markana su-aashii ay reer jawhar inta badan derbiyada madaxa u guracdeen ay dhaheen magaradhno ayaa toos hee idinku jawaabi doona afartii mahdiga ku hadashay reer jawhar maanta haddii aan oran lahaa afartii ayaga oo yaryariis hooyadood nuujinaya hadashay reer jawhar su-aashaasi qofka ugu horeeya durbadiiba waxaa laga yaabaa inuu ka jawaabo waayey laakiin mahdiga ayaa waxa uu la noqday wax kale luuqad kale iyo sidoo kale in uu yahay erayba ama su-aal aad u culus waana su-aal miisaankeeda wadataan dhihi karaa culasa dilana xita waa su-aasha jawaabta koowaad ama cunuga koowaad afartii waxaa kow ka ah nabi ciise calayhi salaatu wasalaam oo hadlay isaga oo yar midka labaad ayaa waxa uu noqonayaa waa weyrkii lagu masabitay jureyd jureyd waa naqaanaa waa ninkii wiilka lagu masabitinayay ahlu cibaadada ahaa ee hooyadiisa inta timaado dhihiisi mar walba salaada ku jiray isaga uu dhahayay ilaahay hooyadii iyo adeega kee baan la hadlaa kadibna hooyadiisa ay dhahaysay markaasi ilaahay ugu dhigay in lagu masabito kadibna hooyadiis itiray kadibna meeshii laga burburiyey wiilkii yaraa hadlay uu dhahay aniga ninkaasi ma iusan dhalin ninkaas eriga raacaya baahe waxaasi idhali taas ayay ahayd haddana weydilaha bulshadana waa ay ka jawaabnay midda kale waxay ahayd wiilkii habartiisa nuujinaysay kadibna lasoo hormarsiiyey mid madluum ah iyo sidoo kale mid hee mujrim ah waa mid madluum ah iyo mid mujrim ah markaasi waa lasoo hormarsiiyey madluum iyo mujrim wiilkaas waa u hadlay labada qof ayuu hadlay hadal weyn waana wiil yar hooyadiisa nuujinaayo waxa uu ka mid yahay afarta mahdiga sidoo kale waxaa ka mid ah ama noqonayo midka afaraad ee ugu dambeeyo waa wiilkii asxaabulkaaf hooyadiis wadatay oo dabka lagu tuuray oo hadlay oo hooyadii dabka lagu tuuray kadibna hadlay waa wiilkaasi yar sidaa qisooyin baran ayaa jiro lagama soo sheekeyn karo wiilkaas qisadiisa balse waxaan filayaa in aad fahanteen afartii mahdiga ku hadashay haddaan idinku soo celiyo waa nabi ciise wiilkii lagu nabaayay jureyd ee yaraa iyo wiilkii lasoo hormarsiinayay isagoo hooyadiis nuujinaysa nin madluun ah iyo sidoo kale mid mujrim ah iyo sidoo kale wiilkii hooyadiis dabka lagu tuuray ee ahaa asxaabulkaaf barnaamijkiina maanta iyo soomaaliya barnaamijkiina kahod iyo kaftan ee warbaahinta city aad kala socoteen waa iga intaa
برامجكي توابد كبحي وحيد السعسين عني وزقري عثمان عبدي زكي سومالي مهد إبهك قرسي دنك كامير رضا وحا غعاونا يي انجنير مهد موسى مهدي مهد أركي فرسامة دا إيه سيدو كلا سوصاروه برامجكا وحشاشا لنك فرسامة دانا وراجي حسن عمر إنتا أنكو كلمة دونوه برامجكا الكيس حيقا وبحدي سيتي ودن له سيدا إنو بتقليو